taliyihii jabhada dulmidiid ee Colonel Saciid Cawil Jaamac Caare oo muddooyinkii u dambeeyay isaga iyo jabhadiisu ay ku sugnayeen buuraleyda Waqooyi ee magaalada Ceyrigabo ayaa maanta si rasmi ah ciidankiisa oo dhammaa 900 oo askari oo isugu jira ciidamo infantry iyo sidoo kale ciidamo technical wata ku wareejiyay gudida dhexdhexaadinta xukuumadda Soomaaliland iyo jabhada uu hoggaaminayo taliyahaasi gudidan oo bariyihii u dambeeyay ku hawlanay dhexdhexaadinta xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadan ayaa maanta ku guuleysatay waxana munaasabad kooban oo ciidamadaasi u taliyuhu ku wareejinayay ay ka dhacday buurta Daalo ee gobolka Sanaaga ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Colonel Saciid Cawil Jaamac Caare oo faahfaahin ka bixiyay meelaha ay ku kala sugan yihiin iyo fariisimaha ciidamadan u wareejinayo. Maanta waxaan ku wareejinayaa ciidankii jabhadii dulmadiid oo fadhiya. Sidaba oo mugle ayaan ku wareejinayaa iyagoo saraakiishooda wata, aqoonyahankooda wata. Halkan waxa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technical ah. Laba fadhi waxa jiraan xeebta, waxa taliya guudsiyalka Yasiin Xuseen Xasan gaashaan la dhex mutaystay iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaan la dhex mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga meesha la yiraaho Shumux Shumux iyo meesha la yiraaho Cilaamati. Waxaa jira urur bohol joogay wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yiraaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yiraaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, nabad baa ka shaqayseen. Laakiin kuwada halkeedana gaarsiiye. Idinkana waxaan idinkula dardaarayaa saraakiishaas waa ku soo tacablay inay halkeeda gaarsiisaan. Alright, intaa ka bacdi taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaan leeyahay cadaalad baa dadka deeqda. Adiga dalkana waxaan leeyahay qolada waxba ma tarto annagay dagaalkii naga diideen u qayb dadka wax. Waxa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay gudidii dhexdhexaadinta ee ku guuleysatay nabadaynta jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Awgood, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan Golaha Wakiilada, iyo Xildhibaan Jaamac Jibriil, kuwaas oo dhammaantood soo dhaweeyay ciidamadan uu ku wareejiyay taliyaha jabhada dulmidiid. Janan Caare wuu mahadsan yahay. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay xusi doonto taariikhdu, waa maalintii nabadda, waa maalintii farxadda. Waxa weeye waxaanu leenahay Jaamac Caare, waad mahadsan tahay, nin weyn baa tahay. Maanta ciidanka aad nagu wareejisay ee jabhada dulmidiid waanu kaa gudoonay, si mugle iyo miisaan leh baanu kaaga gudoonay. Adigana waxaanu ku Ilaahay kaaga baryaynaa nabadda aad nala qabatay ee aanu ku soo tacabnay. Waxa weeye in Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro tay iyo saraakiishooda iyo waxa weeye dhowrka meelood kala fadhiya. Dayici mayno, waanu ka soo ballanay dowladda. Waxa weeye ciidankaasu Jaamac Caare si adiga ay kugu weyn yihiin iyay noogu weyn yihiin. Farxadda ah in maanta uu General Saciid wareejiyey oo 900 oo ciidan ah waa hanti ay leedahay Soomaaliland oo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya. Raggii halgankii ka soo qaatay Soomaalilandna kow inamadii ay kow ka yihiin, ummadduna u baahan tahay, iyagana ummaddooda u baahan. Inamada waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
aan reer Soomaaliland odayaashin dad qof kasto nabad ka shaqeeyayna waa mahadnaqayna hadayna reer Soomaaliland qabiil meel uu ku dhamaadaa ma jiro meel laga gagayoodaa ma jiro hadaasay qabiil wax ku qaybi wax ku hagaagaya ma jira qaranimada ayna wada deeqda dawladda iyo cid kastaba maanta ku haysa faraha waa inay qaranku uu noqdaa qaran nin waliba dhinaca laga wada taagan yahay oo aan maaragtay nina nin kale aanu ka xigsanaynin mar labaad waxaanu mahadnaqayaa taliyaha caare iyo jabhadda ah oo nabadii aanu sidnay si wanaagsan nooga gudoomay waa ogtiino korneyl caare haddii qabiil la sheego reerka ugu ballaadhan ayuu ka dhashay wuxuu nabadda u qaatay markaanu lix bilood ka dulkici weynay ayuu caare nabaddii qaatay xisbiga xukuumaddoo qudhi kamu shaqayn nabadda xisbiyada qaranku dhammaantood way ka shaqeeyeen oo xisbiyada mucaaradku way ka shaqeeyeen nabadda waan hambalyaynayaa in mar labaad iyo mar saddexaad guurtidii faraha badnayd ee nabadda aanu ku raadinaynay jaraalka caare oo anigu aan ka soo horjeeday mar walba maantana waa nin adeerkay waan isag taaganahay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidankii aanu ugu tagnay casha iyo buuraha iyo maxay ahaytay godadka iyo xeebaha ee soo baxay ee ogolaaday nabadgelyada waddankooda inay nabadgelyo ka dhaliyaan inay nabadda dadka la walaaloobaan inay soo noqdaan ciidankaas aad baan ugu mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay ee farsamayaqaanada ahayd ee nabadda ee lix bilood dul fadhiday caare oo lahayd nabadda qaado iyo qabiilkii garxajis ee lahaa nabadda qaado caarow soomaalilandy waanu qaadanay nabaddii idinla cadaalad wax ku qaybiya hose waxaan u mahadnaqayaa jananka janan caare iyo ciidankan halka taagan iyo ciidamada kale fadhiyada kale jooga oo maanta ina ku wareejiyey aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya muddo badan bay arrintaasu aynu daba soconnay way naga aqbalay nabaddii maantana waa madax dhaqameed waxaa ka aragtaan dharkiisa oo uu dhigay ciidannimadii ciidannimada iskama u dhigine tolkii baa ka dhigay wuuna aqbalay aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ciidankaba mahad ballaadhan baan u jeedinaya wax tabashaa keentay ciidanku saas ugu baxay waxaan rajaynayaa wax tabasho dambe inaanay ka iman xagga xukuumadda oo wax tabashadii meesha ka baxdo haddii wax tabashadii sii socoto dee xaaladdu mooyse ay noqon doonto laakiin waxaan leeyay wax tabasho yaanay soo noqon tii hore ayaynu iminka ya allah ya kariim ku soo baacinay ciidankana waxaan leeyahay wax loo baahanya samir wax loo baahanya degenaansho wax walba deg deg haddaynu naanu ahay noogu fuleen uma eka annaguna haddii janankii uu nagu wareejay isagiina uu noqday madax dhaqameed kama hadhayno ciidanka ilaa iyo halka ugu dambaysa waynu la soconaynaa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ilaahayna abuurtay mar labaad waxaan u mahadnaqayaa janal caare iyo ciidankiisa iyo deegaanka ciidanku degganaa ee uu shalayta ka soo guuray iyo ragga maanta soo diyaargaroobay ee in qarannimo shalay soo diyaargaroobay ee in qarannimada iyo ciidanka qaranka miisaanka uu ku leeyahay dowladdeenna iyo dalkeenna fahmay ee u soo diyaargaroobay maanta inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa haddaanu nahay waayeelka iyo guddidii hawshan waday ee nabadaynta jabhadda iyo dowladda annaga maanta xil baana fuulay toddoba bilood baanu arrintaa ku jirray toddobadii bilood ee horeaanu ku soo jirray waa ogtiinoo sudaan maxamed xirsiqani wuu xanuunsaday intii hawshaa ku jiray ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay caafi ah sababtu tahay maanta rag baana lagu wareejiyey ciidan baana lagu wareejiyey saraakiil baana lagu wareejiyey raggaasaa mas-uuliyaddoodina saarantay waxaanu ugu bushaaraynaynaa ciidanka saraakiisha dhallinyarada inaanan idinka hadhaynin inaanu idin garab taagannahay inaanu wax kasta oo ciidangeeya raggee idinla doonayna haddii alla ka dhigo ciidamada aanu jananka ka gudoonnay jananaare waa kaa gudoonnay ciidanka sagaalka boqola ee aad horraantiisii oo taliska ah maanta nagu wareejisay fadhi fantariya iyo fadhi tekhnika ah saddexda ciidan ee kale ee aad tilmaantayna
مدول به دیله نفتی نو دایو هر کی سان لغو تگی دونا نکول ورگ دونا یا و اسکول نه دولت دان کوره چی دونا دیله نفتی نو دایو این که وحنا لی فلی وحبل اسکول استیو نون ولی باید لصب حبولی عبدالرحمن احمدی لسر استار تیفی بورت دالو ای قبل کسنگ